جويga iyo goobta aad u quruxda badan iyo gabdhaha Soomaaliyeed miidoodaba aad ay raali gelinaysaa waxaan rabaa inaad ku salaamo salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatu ee bacd salaam barnaamijkan aad u quruxda badan iyo waxyaabaha quruxda badan waxaa ka sii wanaagsan magaca gabadha suuban ayaaba wuxuu yahay magac cajiib ah marka waxaan leeyahay gabadhayda magaca iyo hawsha aad qabanaysaa ayaaba isku dhigma marka suubanay anigu waxyaabaha kiimikada ah in badanaan gabdhaha kala hadlaa waxaa laga qaadaa cuduro skin cancer laga qaadaa kalsoonidaa ka lumaysa dhibaato badanna way kala kulmaan marka ay dhalayaan iscadaynta iyo waxyaabaha la isku dhaqaayo waxaan rabaa marka gabdhaha Soomaaliyeed in aan iraahdo bal halkan imaada oo suuban u imaada iyadaa talo wanaagsan iyo dawooyin aad u qurux badan oo aan waxba dhibaata ku geysanaynin intaba noo soo dhaweysa waxaan rajaynayaa in weliba la furo meelo badan laga hirgeliyo oo la ballaariyo maadaama ay dadkeennii u bateen in aanay ku kalsoonaanin waxyaabaha makeupka la marsanayo oo runtii aan waxba maaragtay u kordhinaynin gabdhaha anuu midabka madowgan jeclahay kaasoo asalba uu yahay inaan anagu nahay afrikaan kalsooniduna ay tahay kana alla ku siiyo quruxduna waa midka rabbi ku abuuray waa middaa marka waxaan rabaa suuban walaashay shukri iyo gabdhaha ganacsatada soomaaliyeed inaan ku ammaano inaad tihiin kuwa annaga tusaalaha noo ah inaad tihiin gabdhaha soomaaliyeed ee noo matalaya ee u soo bareeray hantidooda dhaqaalahooda soo geliyey na waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka in gabdhaha ganacsatada soomaaliyeed si gaara ahmiyad la siiyo anigu aan idhaahdo waa mahadsan tihiin ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa dhaqaalihiinoo idin kordha idinka oo maaragtay meesha aad joogtaan meel ka qurux badan maalin walba iyo saacad walbaba waxay soo taraaya muuqaalada iyo quruxda waxyaabaha leh oo ku soo kordhaaya marka walaashay shukri maxamuud afrax iyo martida badan ee meel walba isaga kala timid ee gabdhaha soomaaliyeed magacooda matalaya anugu waxaan ka mid noqon doonaa dadka maaragtay wax ka iibsan doona gabdhahana kula talin doona ordo hooyo suuban gaar ku kalsoono waqtiga iyo waayaha wanaagsani ha ku iibsanin dhaqaalahaaga cudur ee ku iibso waxyaaba adiga qurux badan oo aad ku kalsoonaanayso wiilasha soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan ugu baaqo hadda gabadhaan maaragtay midabkeedu caddaan ahayn ma guursanayno halkaa dhihi lahaydeen gabadhaan asalkeeda midabka sida suuban lahaydna iyo annaguna ma guursanayn inaad tiraahdaan waa mahadsan tihiin habar idaan balyo waa soo dhaweynaynaa maamulka gobolka banaadir ahaana sharafay noo tahay horumarka iyo gobol maaragtay ahaan iyo soomaalinimo halkanina waa caasimadii maalin walbana weji cusub iyo goob cusub ayaa kusoo kordhaa shukri aad aad u mahadsan tahay walaashay naciima iyadana sidoo kale aad aad u wada mahadsan tihiin ree maxamuud afrax